sida dii muuqato maanta waxaa socota doorashada guud ee wadanka Koonfur Afrika waxaana dadku ay u dareereen Saki Toole in ay codkooda dhibtaan isla markaana ay doortaan madaxweynaha xukumi doona dalka Koonfur Afrika doorashada maanta ee dhibanayaan codkooda dadka ee ku nool Koonfur Afrika waxa qayb ka ah Soomaalida ku dhaqan wadankan Koonfur Afrika qayb ka mid ah oo maanta u soo diyaargaroobay in ay qayb ka noqdaan madaxweynaha cusub ee dalka ay xukumi doona sanadka 2024 in ay codkooda siiyaan waxana la jooga saxan ayaa hadda nala jooga saxan soo dhawow maanta codkaada ayaa dhibanaysa in bal doorashooyinka siday u socdaan bal inooga warbixin maanta doorashooyinku waxay u socdaan si habsami leh saaka waxa bilaabatay doorashadii madaxweynaha IT professionalka waxaan u joognaa inaan u codeyno madaxweynaha cusub ee wadankan maamuli doona shanta sano soo socota marka ilaa iyo hadda waxay u socdaan si habsami leh wax qallaasay iyo wax dhibaato toona weli ma lama arag waxaa la filayaa tartan adag inuu dhaco sanadkan oo sidii hore wax landslide oo lagu guuleysan doono ma inaysan jiri doonaan ayaan filaynaa ururka ANC oo sanadkan hoos u dhac inuu ku yimaado laga yaabo ayaa jira laakiin kolleyba waxaan jecel nahay maalintii in maalintii ay si nabadgelyo oo heer sare ay ku dhamaato waxaan maanta u taaganahay codaynta maalinta 29ka bisha May oo codaynta ka dhacaysa dalka oo dhan gaar ahaan waxaan ka codaynaa magaalada Johannesburg xaafadda Mayfair ee Soomaalidu aad kugu badan tahay doorashadani waxay doorashooyinkii hore kaga duwan tahay waxaa la filayaa in uu dhaco in ay ANC ka hoos marto intii la filayay ee ahayd codka 1 iyo 10 intii ka badan inay hesho taasa waxay keentay markaa inay xamaasadu yeesho doorashada doorashadani xisbiyadu tartan adag bay ku jiraan lamana garan karayo xisbi soo bixi doona ha yeeshee soo galootiga iyo dadka ajnabiga ah waxaa u roon xisbiga ANC sida cadiyanana wadanka awalba amnigiisa xilliga doorashada ama koor waxaa laga sheekeyn jiray xoogaa laga caban jiray maahane xilliga doorashadu dhacayso wax dhiba kama imaan jirin resultigana waa sugeynaa insha allah wixii kasoo baxa laakiin waxaa laga yaabaa waxaa muddaa xilligan inay xilliyadii hore ka duwan tahay waayo xisbiya badanaa soo baxay oo qof waliba raba isagu inuu dalka madax ka noqdo qoladii hore waxa la leeyahay xoogaa waa laga baxbaxay marka allah og waxa soo bixi doona oo isiga laakiin weli lama hayo wax saxda lama sheegi karo waxaa ka mid laakiin si smooth ah ku socdaano sida loogu talagalay codaynta iyo weliba tartanka sanadkan uu ka adag yahay tartanadii hore waxaana u tartamaya xisbiyadii ugu badnaa abad dalka Koonfur Afrika xisbiyada sida weyn loogu saadaalinayo in ay ku soo bixi karaan doorashooyinka ayaa waxaa ka mid ah xisbigii dalkani maamulayay muddo dheer oo lagu magacaabo African National Congress ANC iyo sidoo kale xisbiga DA waxaa sidoo kale iyagana aan meesha ka marnayn oo la filayaa in doorashooyinka ay qayb ka noqdaan ama ay ku soo baxaan xisbiga EFF daqiiqad walbaahi iyo saacad walbaahina waxaa isbedeli kara jawiga waxaana suuragal ah in meelaha qaar laga soo tabiyo in ay qulqulatooyin ka dhacaan taasina waa astaanta ay leeyihiin doorashooyinka ka qabsooma dunida oo dhan balse wararka hadda la helaya xaaladu waa ay degan tahay walow ay goobaha qaar cabsi badan laga soo tabinayo xasan kaafi maxamed shire warbaahinta qaranka johannesburg